isbitaalka darajada ee magaalada Kismaayo ayaa soo kordhiyay qalab cusub kaasoo ay ugu adeegi doonaan bulshada. Qalabkan ay maanta soo kordhiyeen isbitaalka darajada ayaa kala ah mashiinada lagu baaro wadnaha iyo mashiinka lagu ogaado cudurada ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Waxana mashiinadan markii hore loo aadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dr. Ahmed Maxamed Hussein Cirro, agaasimaha guud ee isbitaalada Daryeel, ayaa faahfaahin ka bixiyay qalabkan ay soo kordhiyeen iyo adeegyada ay ugu qaban doonaan bulshada. Alxamdulillah, maanta waxaa farxad noo ah marka in aan 2022 aan ku soo biirinay baaritaan casri ah oo ku saabsan caafimaadka. Waxaa ka mid ahaa baaritaanno hadda ka hor loo aadi jiray waddanka gudihiisa, gaar ahaan sida caasimadda Muqdisho, mararka qaarkoodna waddanka dibaddiisa loo aadayay. Waxaa ka mid ah mashiinka loo yaqaano oo haddaba aad arkaysaan oo loo yaqaano endoscopy, kumbiyuutarka asaga ama mashiinka asaga ah. Qofka waxaa lagu fiiriyaa afka, ayaa laga geliyaa gadaal, waa laga soo geliyaa si loo arko cudurrada ku dhaca dheefshiidaha laga bilaabo afka ilaa mindhicirada. Waxyaabahan hadda maaragtay aad ku arkayseen muuqaalka waxaa ka mid ahaa baaritaanadii la sameeyey kamerada, iyadoo qofka afka caloosha laga gelinayo waxaa la soo gooyey ama dhaacaamada iyo hilibka kala duwan dhalooyinka ku jira ayaa lagu soo qaaday. Alxamdulillah, mashiinkaasi marka wuxuu naga saaciday wax fara badan oo ku saabsanaa caloosha xanuunada ku dhaca. Marka baaritaanka sida aad ku arkaysaan ama ay dhakhaatiirtu sheegeen, waxaan samayn doonaa baaritaan pathology loo yaqaano, hadda ka hor aan jirin. Waxaan rajaynayaa 12 gudahood inay jawaabu soo baxaan. Waxaa la ogaanayaa hilibka la soo gooyey waxa uu yahay. Marka mashiinkaasi wuxuu naga caawiyey inaan ogaano cudurrada caloosha ku jira, inaan maartay si sahlan lagu ogaan karo. Waxaa kaloo iyadana maartay aan isticmaalay oo 2022 soo kordhinay mashiinka loo yaqaano ECOGA oo isagu muddaba yaalay. Sidaad arkaysaan, wadnaha marka la saarayo oo kale wuxuu kuu sheegayaa wadnaha qaabka u shaqeynaya. Shaqadiisa waa horumar isagana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa isagana maartay bisha 4-aad hadduu ilaahay ama 5-aad aan furaynaa mashiinka loo yaqaano laparoscopiga ama Soomaali laserka u taqaano, oo aan rabno qofka isagoona maartay dhaawac weyn loo geysanin in maaragtay laga soo saaro dhibaatada markaasi ama dhagax hadduu ku jiro oo kale, gaar ahaan dadka xameetida iyo waxa loo yaqaano dhagaxa kaadi mareenka ku dhici iyo kuyaalahaasoo dhan baa loo isticmaalaa, qalitaanada dhan baa loo isticmaalaa laserka. Marka markasta waxaan u taagannahay in horumarkaasi maaragtay markasta lagu sii wado waa horumar aad iyo aad u fiican oo isleenahay dadka waxba u qabanayaa. Marka qaybaha kala duwan ee hadda aan aragnay ama baaritaanada hadda yaala miiska aad arkaysaan, oo qayb waxaa laga soo gooyey caloosha laga soo qaaday, qayb waxaa laga soo qaaday raximka ama ilmagaleenka. Marka qaybo kala duwan, qayb qalitaan ayay ahayd oo maaragtay waxaa laga soo qaaday raximka dushiisa. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa intaan baarno la ogaado waxa uu yahay, sababta uu yahay. Marka markasta waxaa u taagannahay inaan tayeyno kana jawaabno baahida caafimaadka annagoo ku salaynayna aqoonta caafimaadka. Insha Allah, haduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in aan keeni doono shaybaarkii oo seena dhammays. Maxamed Xuseen Salaad, Jubaland TV, Kismaayo.